بسم الله. وحاجة ولا لفر بدن ومر والبكعة بعد حمد الروحي جا dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan hadday noqoto xagga shaqada hadday noqoto xagga salaada hadday noqoto xagga dhaxgalka bulshada hadday noqoto xagga qaab fakarka iyo dhinac walba waxaan maanta ku siinayaa biidinlaahi tacaala 2 suuradood iyo hal duco oo aad ku baabi'in doonto xanuunada ruuxiga ah ee adig ku haysta ilmahayga haysta ninkaaga haysta noloshaadana saameynta ku yeeshay kaa dhigay qofkii hore qof aan ahayn wax badan oo horumarkaagana aasay ama ku daba mariyay wax badan oo noloshaada aad qabsan lahaydna kaa dhigay qof dib u socda adigana waxaan ka rabaa biidinlaahi tacaala marka aan kuu sheego qodobadan inaad ku dhigto oo ku socotid noloshaada inta ka dhimanna aad ku dhaganaato midda ugu horeysa waxaad daa'imtaa inaad akhrido 2 suuradood ee xabiibkeena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jirkiisii quruxda iyo carafta iyo qiimaha iyo qaayaha badnaa looga saaray sixirka oo ah suuratu falaq iyo suuratu naas الله أكبر والله سورة الله كون كان إسكاله أبوري نبي محمد صلى الله عليه وسلم أدينا كو أبوري والله بدا سورة إلهي أدورتي نبي جيس محمد صلى الله عليه وسلم إن لقود داويو وأنا لبدا سورة أكعاف ماذا الله أدوري أدينا الله كو دوري أدور لبدا هيستا ha ka baqin oo ha ka bakheelin oo ha ka shakinin in ay il iyo sixir wax ka qaadi karaan biidinlaahi tacaala mana ka qaadi doonaan 2 suuradood subax walba iyo galab walba isku day inaad akhriso markay ugu yar tahay dhowr boqol jeer markay ugu yar tahay 200 300 400 kutufa biyo ab ku qubays ilmahagana sidoo kale 2 suuradood ilaahay baa u doortay subxaanahu wa ta'ala nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam in lagu daaweeyo muhiimaduna waxa ahayd loo soo dejinay adiga inaad isku daaweyso ha ka oynin sixir dambe iyo il dambe iyo dhib dambe ku haysta midda ugu dambaysan ku soo gabagabeynayo waa ducada nabiga sallallahu alayhi wa sallam uu leeyahay la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir qofka galabtina boqol ka yiraahda subaxina boqol ka yiraahda shaydaanku uma soo dhawaado mana arko meelu tagayna ma arko allah ku xifdinaya intaas aan ku dardaarmay inta waxa si dheer weysada iyo adkaarta ha ka tagin inta noloshaada ka dhiman ilaahay subhanahu wa ta'ala ha ku fudaydiyo walaalkayga ama walaashada ay dhageysanaysay waad ku daawoobin nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ku daawoobay nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam xanuunkii iyo dhibtii haystay alla uga dulqaaday adigana uu kaaga dulqaaday biidinlaahi tacaala noqo qof go'aan leh suuradahana ku dhiga ku calcali oo akhri ilaa aad ka caafimaado biidinlaahi tacaala salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.